cabdilaahi abakar cismo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee somaliland oo shir jareed ku qabtay xafiiskiisa magaalada hargeysa ayaa jawaab ka bixiyey eeda xisbiga mucaaradka ay wadani u jeediyeen madaxweynaha somaliland. runtii waxaan doonaa kuu sheego laba jeer horeoon ka hadlay xukuumadda ay ka go-antay inay doorasho dhacdo. miisaaniyaddii 2018 iyo 2019 miisaaniyaddii waa loo geliyey doorashada siday doorashadu ay lahayd. madaxweynuhu waa ka hadlay doorashadu waxay ku xirnayd oo dib u dhigay waxaweynta badan anugu waan aaminsanahay inay tahay wadani waad ogeydeenoo ilaa maalinta xoolaha doorashada guddidaasi qabanayso kama qaybgelayno. iminkanaana waxaanu aragnaa un iska lagu dheeraysigo inay kolba maalinba ay yidhahdaan maalinba meel ay maalinna maantana maxaa la oran jiray hal diidan geeda ku xaqato muhiido maalinba ayna condition keenaan waxasle iyagaan doorasho diyaar ahayn sababta kalsoonida shacab aanay qabin. kalsoonida shacabkuna hoosba uga dhacday sababtoo ah waxyaaba fara badan oo marka hore expectation badan oo laga rajaynayna meesha iminka ma yaallo. raggii mutakarka ah xisbiguna badankoogu iska tegeen maanta waxaad ogtahay dafaad masiciidba ugu dambeysay marka kalsoonida shacab maadaama la qabin wax ku qasbanaanay markastaba inay siday u lug jiidi lahaayeen doorashadaas ayunba iyagu ku dadaalayaan. laakiin dowladdu waa ka diyaar inay doorasho dhacdo sababta xilkii waajibaadka dowladda waa ka kooba madaxweynaha waajib saaran weeyaan inuu doorasho qabto. waxa kaloo dhan waxa weeyaan waa stakeholders laakiin mas-uuliyadda number one waxa iskale madaxweynaha inuu doorasho qabsato. markaa nin xilkiisii waajibaadkiisii ay tahay doorashada diyaar umaha waxaan isleehay waa arrin aan meesha oolin. adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo ii dahab haddaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.